Somalia ayaa waddanka Ethiopia u iibgeeyay kaluunka oo ka mid ah qeyraadka badeena ku jira halka Ethiopia ay soo dhoofinayso qaadka dalkeeda ka baxa munaasabada dafurka isdhaafsiga labada ganacsi oo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxa ka qayb galay masuuliyiin ka tirsan labada dowladood wasiirka kaluumeysiga ee xukuumadda federaalka oo madasha ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay muhiimadda heshiiska isdhaafsiga qeyraadka labada wadan waxaan markaa ugu horeeyay soo hanbaliyeenayaa ganacsatada qaadka keenta oo ولاي ساري إن قات كأي كنان سو مالو إنت بدن وادوك تينو قات كوا كعودان لعكت إن الله قاتا درايس بان الله كنا مركب ما أنت إن يكون جوليستين إن أي قات كي وحفي عنكو بدلان أو دقاله إن جب حيي دقاله ودي بصون نقضه يجلفتو ذا لعكس علمت دباتي كوا هيدو إن أرمها أوقف أي ليستان ورجيننا أرنت الله بعد وحاي مالن في عن أطها يوين جنا ستدا كلمة ستدا oo runtii dhibaato badan ku qabay kaluunkooda inay sir sharci u dhoofiyaan oo marar badan aniga dhib badan igu hayay oo dawlad heblan noola hadal oo xagga noola hadal oo sidayeel oo maanta waxaan u maleynayaa wajiga fiican baa u furmay safiirka Ethiopia iyo ragii dawladda Ethiopia runtii inay naga ogolaatay in ay kaluunka qaadato marka qaadka la keeno iyadana arrin mudnaanteeda la weeyay hambalyo dawladda Soomaaliya markasta waxay ku dadaalaysay in uu jiro trade balance oo wax la keeno wax lagu bedesho Soomaaliya wax badan baa yaala khayraad badan baa yaala sidoo wasiir Duran sheegay safiirka dawladda Ethiopia ay u soo dirtay Soomaaliya Cabdi Fitaax Abdullahi Xasan oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in xiriirka labada ganacsi ee labada wadan uu wanaajinayo isdhexgalka labada bulsho waxaan maanta markii ugu horeysay taariikhda dafurnay ganacsi waxyaabaha khayraadka badda taasoo runtii u ah tusaale in labada dal ay runtii aad iyo aad ay u xiseynayaan in xiriirka dhanka ganacsiga la sii xoojiyo la sii kobciyo waxaa hadda ka hor jiri jirtay in marka loo eego trade balance-ga labada dal uuna isu dhigmaynin marka waxa weeyaan wixii hadda ka dambeeya waxay noqon doontaa bilow wanaagsan oo runtii mustaqbalka noqon doona geedi dhammaan dadko dhan ay ku liibaanaan wasiirka gaadiidka ee xukuumadda federaalka Duran Faarax oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in dawladda federaalka ay qorsheynayso in qeyraadka kale ee dalka loo iibgeeyo wadamada dariska iyo caalamka waxaa laga yaabaa wadanka soddonkiisana uu burbursanaa wixii ka dambeeyey ganacsada soomaaliyeed oo wanaagsan oo adduunka wax u dhoofiya oo badan waa jireen laakiinse hadda wax si nidaamsan oo dowladda waxay isdhaafsanayaan ganacsi kala duwan isdhaafanaya inaan maanta aan halka aan ka bilowno marka waxaan rabaa markii ugu horeysay inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo iskaashatada ganacsatada oo hawshan ka shaqeysay oo ganacsigii ay ka keeni jireen Ethiopia ay ka bilaabeen haddana rabaa inay ku beddelaan ganacsiga dadka Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo halkan jooga ganacsatada inay waxyaabaha ay soo saaraan ama kaluun ahaata waxyaabo kala duwan ahaata inay bilaabato maanta lagu bilaabay kaluunkii in lagu beddelo xaaladda dadka walaalaha dariska waxaan rabnaa hadda inuu bilowdo waxaa weeyaa dadka fara badan shacabku inuu isdhexgalo Soomaaliya waxaa hore qaadka u keenay jiray Kenya iyadoo dhinaca Kenyana loo qaadi jiray kumanaan dollar suuqa cusub ee Ethiopia ayaa fursad siinaya kaluumeysatada Soomaaliyeed maadaama Ethiopia aysan bad lahayn Abbas Hussein Muse 5 Somali TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier